ابليس شاشته طلعت في كذا روح احمد يا حقوريه ابليس شاشته تعبانه وهدي انا بتدي 10 كسيف على طول مركز عشق فارماكولوجي انا قاعد بحين اياه انا ما اعي وحل هذا دكتور بشير محمود نور انا هاي دكتور جنرال ميديسين ام دي شغال اسبيتال كالي هذا ملوك ريجنال هوسبيتال ويا لك الكايو عشر كيلا فضلين يا بدنا تكنيكال كا استاذ محمد مختار واصلنا اسيستنت سيرجون كا حياه هوسبيتال فارماكولوجي جاي فارماسي جاي من بدن كسر الحجري احبطن كي يقنع ساد هري وسع تيم بقى كورس ما حد هنا يا معتك عافيماتك حياتك حياه ميديكال كوليدج يكوي على قال لك قال كعيو وفي لما تنسيني هاي معتكو سبيتال إلى هذا حياة هوسبيتال طبعا انت نقال قاعدة من التقانين انت نقال مخشي مال غيابة كورسادو سوري نكست سلايد اوكي كورس اوتلاين كان ارت جلاس هو جلاس اونلاين وشوفوا وحويه انه الصعود الصدح بلوت لقى بلاد عاو وبش الصدحات او مارسو او مارش اي 15 تاي الى اي جولاي 15 2020 سلسلة كان وي لا دي افر بلوت شاني طوانك بش الصدحات وانا كوي هاي شاني طوانك بش الليحات كوي هاي مدودة سبحان ودورانك اختك سبحان ودورانك dhowr sabab baan dooranay dhinaca marka laga eego dadka qaarka ka eegaya muddadu way dheer tahay muddadu ma dheera loo eego maadada culayska ay leedahay iyo weynanka ay leedahay afar bilood ay ku yar tahay maaddo tala galo loo galo jaamacadaha afar sano la qaato weeye haddii aan jaamacad loo gelino dadka ama qayb dadka caafimaadka barta maada aan u qaadanayo waa maddo ay ugu yaraan laba semester ee qaataan mode of teaching maqaabka aynu wax u barayno maqaabka aynu u gudbinayno waxa weeye ma lay maqla waxa dadkan moodaa inuu si iga yara noqday tay maqashan qaybta chatting room maqlay ku soo baray okay inoo soo gaan moodi walay maqla marka afar bilood markii loo eego qoliyahaas marka ay caafimaadka nursing ka ama ifan daga chiefta ama inuu yahay riska xeelaha kale oo la xiriiro dhan imaada ahaan qaadanayaan marka imaada ahaan qaadanayaan shashada dambe loo jeedaa mise loo ma jeedaa Okay. markii ma dahaw qaadanayaan yani laba semester bay qaataan oo yani afar bilood isbuuc waxa la yaabaa laba maalmood la qaataan ama maalin la qaato markii dhinaca kale laga eego la yiraahdo afar bilood way ku yar tahay waa sax way ku yar tahay laakiin saddex isaan qaadanayaan isbuucii ana halkaasan kasoo gudbinay asbuuc saddex sadan qaadanayno waxaan ka fargareyn karaa maada lagu qaadanayay lama semester oo asbuuc hal maalin la qaadanayay ama laba maalmood la qaadanayay waxaan kala focus-ka aad u saaraynaa waxyaalaha yani pharmacy-ga aad ka quseeya practical ka quseeya banaad oo xog u saaraynaa waxaan ugu talagalay maadadan inay ka faa'iidaystaan dad dhowr nooc ah dadka koowaad waxa weeye kuwa jaamacadaha dhigta waa laga yaabaa inay rabaan inay faa'iido dheeri ah ku saabsan cilmiga pharmacology-ga ama pharmacy-ga helaan waxaa kaloo ka mid ah dadka farmashiyaasha jooga laftirkooda inay daawada ay waxa ay gadayaan inay cilmi ahaan u bartaan
كميدة دتك حد الضنينة يعني كبيران بحلا عافمات especially قيبت فرمشيها إذا ودى لحيرتا عندتك سوداء واي كفاية سنكران more of teaching هو online online بلغو بحنا يا وحنا قندونا تيول بانوس على إن شاء الله إذا كنت سيطانا هبين هذا الفيديو قادنا يهبين هذا الكلام لبا هبين أسبوع سبح كيران قادنا لبا هبين فيديو أهم بعشرة كلاس صدر يا وح زوم سوء إيمانا إنه ما تشوف أدام حوجة ريا وقت كنا نبقى نقطة زوم هبين كستاء أنا قلت لك اللي لبا هبين عشرة هبين كسر حادنا إنه نقطة لايف إنه نقطة سي عشرة أسبوع إلى صدى في أما ما بين هوري عشرة كوري كاس وحي شرح ديري وبعنا الله شرحه وحي سؤال أرد ضبطه يوسف تشيديو لايف كور في عيني هاي فيديو قال لايف كوقت غير بقى على كنا فرتن شن دقيقة خاصة لكن فرتن شن دقيقة أما خاصة فيديو هذا ندوبه ما إحنا قرنا يا واحد غير واحد ربع ضمن قرنا يا طب كستور بقى بعنا يا مارك إنترنت حب لو بعنا يا MBB ضمن كاستعمال يا يعني خط ضمن قعنا يا حلي يا باين وصل دقيقة يا قفك أدامه فيديو بروسي هاي مارك لباها بين واحد صبينا إنه فيديو أما هدي عد سلفها إنه فيديو كنت أسكت أفنى واحد قادر إنه حلو يقنا ريكورد PPT PowerPoint الله صاري بعدين تصدون أسوي سامبل يقول إحترى عشرة يعني قاب الله صاري إحترى PowerPoint كليس يعني سلفك استوحى صاري صعد وجوني أنت قف كأخر استها سلفه بعد كي سمي وقدر توي ودارنا يا سلفك حيوم تلوت صدارنا يا نقاب كسلفها إنه قاب رفض oo aan ku gudbin karo waayo qofka khatra badan ma ka cunayso downloading uma baahna anaga uploading uma baahna waa fayl ci caadi ah hal mar oo tagaya ashkana ad saarana oo helaya kan life kaasi waa taqaan oo life ka dhacda oo kale lacagta ama fiiga bishi $7 $7 markaan lahayn markii hore waxaan ugu talagalay inuu noqdo $15 dana qasiyo abasho keyimid ardayda qaarkeed yan consideration samaynay hangayna taban kiiba hadana abasho ka sii timid kasa hangaynay todoba halka waxa u geynana anagu hadafka meel koowaad inaan lacag samayno ma lacag fara badan ku helo ma ahayn xaliyaa inuu qof dhawaadina lacag la ma xiriir uga dhigo ileen firi waxa uga dhigay inay xarnamaad oo qiimo yeelato qof waxa uu firi ku dhigto waxa laga yaabaa inuu san muhiim weyn la yeelan maraga yaaba ama markuu yaan soo xaadira iskaga ajiso laakiin hadii shayga lacag ka gashay intay rabta ha noqotee qofka ahmiyad dheeri u leedahay juhdina uu ku bixinaya anaga laftirkeena waxaynu tahay dadaal bina noqonaysa shay markuu firi ku baxayo si kasta ay tahay waxna waqti dheer yihiin laga yaabaa inaan ka ajisnaada dhinaca free laakiin haddii wax un charge a jiraan motivation bay noo tahay ashar kuma ku dhamaado koorso ma ka dhamaato anoo ardu waxay heli doontaa shahaado yani inay soo qaateen madrasa completion certificate bay heli doonaan waa certificate diploma yani wax bilow haday wax u yihiin inta badan shahaado waa certificate diploma kaasi sanad نقص عنه. أوكي سلاك كل حاجة. سلاك كل حاجة. و weekly schedule. وش ده سوما؟ و table ك يعني أسبوع لها. يعني كل قادم دون عشرة. سامين دون إن شاء الله صدق معلومة أسبوع يساعدي شيء يبقى. أنا قد دون أن أصدح المعلومات أغهرية أسبوعة سبتدا أحدا يو سنين ساعدوا أسكم مجمل والبا صدح ساعة أما سغالك في النمو أما 9 بي أم إلى سغالك أفرتني الشندق أما صدح ساعة أفرتني الشندق أفرتني الشندق وصعنا يا قدنام سبتدا يا أحدا أشكركم على نقطة ناسا إذا شيء فيديو أما سلايد أنا أتصارعي
uno contona amase ana ot sare uno contona amo uno contona en video ant mandi la snin ta ana life uno contona shaku hajiri dona weekly assignments the monthly exams hajiri dona qof bale cod ma hayo marka in la qabo iyo kala maqan assignment marka waa weekly hal soo gudbinaya marka 10 ka qaadano sabti had iyo isniin marka qaadano assignment la diraya qof wuxuu haystaa markaas talaado arbaa iyo khamiis habeenka jumcaha si baxayo sabti soo galayso intaan saacad isbedelin sabti noqoni waa inu soo gudbiya yani 19:59 daqiiqo yani intaan 20 noqoto maalin kala bilaabanaysa marka jumcaha saq dhexe inta ka horeeya ayuu soo gudbin karaa haduu ka dib dhaco assignmentigiisa waxa noqonaya mid aan la ictibaarayn ama loo xisaabayn ama booda u galayn ku noqonaya maadaama qofka waqti dhowr hore la siiyey assignmentiguna dabcan usan wax aad u adag noqon doonin khasabna ama asbuuc kusayn assignmenti la diro waxaa kaloo soo raaci doona exam bishii mara monthly exam jiri doona bil walba 15 maadaama aan bishan 15 bilownay sebtembar markay dhamaato oo abril 15 tahay baytaxaan kuwa qaadana an ku xiga juun ma qaadana an ku xiga julay saas aan u wareynaa cod ba isaraa slaydkan waxaan u maleynayaa marka isbeliga dartiis u diidaya inaan isaan doonaya waxay raali ahaado inaan jaro sheer kujiyo dabeetana aan dib u soo waxay noqonaysaa saa ugu jira khadka okay andu share gareyo okay marka la recorded ppt halka wada ad slide kan aad u jeedaan weekly schedule ka qorto aad u jeedaan somo horta dhamaantii meshi saas hoose calaamadiyo iyo rasid qaybtan hoose oo aad calaamada guudan ku dhigayso uma jeedaan oo samicadda yartaa ka muuqato samicadda socodka laga furaya tusaale haddaan hadda ku dhufto iska qaado haddaan hadda ku dhufto oo codkaaga ka daaro sorry ma i daarmayo waxaan filayaa sheerkan u diidaya zoomka diidaya marka powerpoint banaanka yaallo yani u daarmaya qaabkaas ayaa loo daarayaa mikrofoonka ayaa ka muuqda ama samicadaha ka muuqata ama ka dul saarto waxa ku soo baxaya meesha tan la daari karo ku soo baxaya daankaas ka daaraysa sidoo kale ku xiga markaa tagto tusaale kana kale markaa tagto ayaana sidoo kale wala socdaa halkaas ayaad checkasinaysaa ka daaraysaa oo marka powerpoint clear ku yimaado taa dabcan wuxuu u diidayaa zoomka aan ku jiraa diidaya yani inuu shaqeeyo inuu kasii socono doona insha allah haddii marka record bbtga hadday adfaantaan waxaan kaga maarmaynaa video dheer oo culus inaan soo tuugno iyo ku noqda uploading downloading u baahanaya haddii laakiin la fahmi waayo video ayaa ku khasbanaya saas sameynaya.
Okay, aku soalnya, wah mahai, pharmacology wah mahai. What's pharmacology? Pharmacology halu keha branch of medicine and biology concerned with the study of drugs and their effects on living system. يعني وقيب كم إذا علمي عافي ماتك يا بيولوجي يا قصيصة برشة داودة إسامين تداودة بصمع لهم بعد سورة رعيقية حتى ما دام أي مهم تهي وأنا برشة داودة سامين تداودة هي كف العلم تنوره وكف العلم داودة أو حال إلى ذا أنت برشة ذا حال إلى ذا فرمكولوجي ولا هي فرمكولوجي بو qayb uu leeyahay qaybaha pharmacology waxa ugu muhiimsan ee shantaan ee muuqata ay ka wakatay wax loo yaqaan pharmacokinetics oo ah what the body does to the drug ama waxa daawada wax jirku uu daawada ku sameeyo yani tusaale daawada qaday kiniin waa qaday jirku muxuu ku sameeyaa waa inuu kiniinigi burburiyo dabeetana nuugo dhiigga ku daro dabeeta beerka sii mariyo hadaw la geeyo meesha looga baahnaa marka waxa laala wixii ku sameeyay ka bacdi markii la isticmaalo jirka laga saaro marka wixii uu jirku waa pharmacokinetics waxa la yiraahdaa waa waxa jirku uu ku sameeyay daawada pharmacodynamicsna waxa la yiraahdaa what the drug does to the body daawadu waxa ay jirku ku sameeyso ama saameynta ay daawadu ku leedahay jirka for example haddii madax laga hayo paracetamol laqdo paracetamol kuma sameeyaa hab kicirka uu shaqeeyo ka bedelaya tan waxa hanka ka baay maxaa soo raaca pharmacy pharmacy um hal qeexa prepare suitable dose forms dosage forms yani pharmacy go waa meesha yani daawada laga diyaariyo doskeeda qaabka noqonayso side effectiga talada qofka bukaanka awlaha soo dhan waxa la isku yiraahdaa pharmacistaha iskale waana waxaa lagu bartaa farmasiga lagu bartaa waa farmasigu branch ka mid ah farmakoloji marka anaga korsadeenu marka xoogga ugu badan waxaa saari doonaa more on pharmacy waxaa saari doonaa maadaama waxaynu daawo aragnaynaa barano saameynteeda wax loo isticmaalo iyo wixii la hadmaala branchyada waxaa ka mid ah marka qeybaha waxaa ka mid ah farmakolojiga toxicology sumowga daawada yani daawooyinku sun bay leeyihiin qofku si khaldan u isticmaalo dooska dooska badiyo sunbayleedaan waxaa ka mid a noocyada pharmacologiga pharmacotherapeutics a study of use of drugs in la barto daawooyinka waxa loo isticmaalo waa la yidhahdaa inaad barato xanuun hebel daawooyinka loo isticmaalaya xarunta lakin insha allah waxaan ku baran doonaa pharmacy oo korsana ku dhex baran doonaa okay xamariga calaamadaha maxaa ka muuqda kuma cusba waxaa la yihahdaa pharmacy symbols ama calaamadaha farmashiyaasha calaamada ugu horeysa oo ay ku qoran tahay bowl of hayajia oo waxaa loo yaqaanaa symbol of pharmacy ama calaamada farmasiga soomaalida aad bad isticmaashaa farmaci kasta oo soomaali leedahay baashata ku hor sawiran tahay طبعا باشاس ويهرى لك يعني قرنية بدل ما الاستعمالي سيدا ما قاعد لك مقطع قف حياة شيلي هذا الضمرة بالك يعني حيدا هان ضف حياة كف يعني حياة شينك أساس حياة شيل ما قاعد لك بحشي حياة دوغاش قينت تي سانيتيشن كاعد حياة شينك ينظاف الضعي وحلا حريرة إلا يبحشين يعني كي وينين قد وينين أو بحيان يعني لا يقاسي المرتبط إلى هنمو آه إن يعني وحيالا أنا لقد أي إلى مطايرة أبه نوخها سقنا يعني كلا أو علمي ميديسينكا سامي وين فلاها سقنا أها مرتا كلي سحن كاس معاي وين هدا أما تاقنا لكن waxa uu taagan yahay islaantan aabaheed baa wuxuu lahaa power of healing waxa la yidhaahdaa power of healing yacni inuu xanuunada bogseeyo marka waxa la yidhaahdaa maska ku sawiran ama siyaro ku hamleska
subhayro kala subhayan grahana mulaina ya askaso yani intay loqoyo mel yalay unikan so qaday dawta maski ba noladay asay leeyin waxay aaminin asagu nolayay dabtana saxankaso saxayr buu ku sii biyo halkaas la keenay bay dhahan kulay sambarka waxyaala kale way jiraan fasirada kale way jiraan المهم وين هو أقصد على هذا السعر مثلاً أو مثلاً هاي على هذا حال لو استعماله هذا ما يرتاح على هذا كل حكتة بقول لك مساحة كبيرة يباش كل حكتة إذا أنا مريح في ملاس لو استعماله حيقطع أنت هاي بدهان دولة ديارنا كحد ديارنا يا دولة ديارنا يا شيء إلا ثم الله يري ريو يقطع أنت هاي فرمشياش ملاس مريح كني ولا غيره يعني سنبك استعماله calaamada ku dhex qoran oo RX ah iyadana calaamadu waxay u taagan prescription ka ama daawo qorista u taagan tahay oo erey Greek ah oo recipe la macna ah ama to take of inuu qaato baarta negative markii qorista daawada mar walba RX ba ku horeysa calaamada ugu dambeysa oo dhankan xigta Crucius liraado sample of medicine iyadana ninkaas oo liraado father of medicine abii caafimaadku ahaa iyadana keenay waxay dhahan falaar buu wada jiray laba ma soo dagaalaysa arkayga brixtooray dadkana ma iski waa heshiiyeen ayaga falaarta isku marmaray oo se ay leeyihiin idan halkaas laga keenay okay asha intaasan ku ekeynaynaa waxaa inoo haray inaan ballanna un anu malaynaya ardada halkan hadda caawa xaadir ku ah qayb ka mid ah inaysan ku jirin group telegramka ardada khaaska u ah ardada Steven Gilsey ee tabaan ashkan aad ma qabtoona waxaan geyn doonaa telegram kan din geyn doonaa telegram kan noqon doona meesha aan ka duulay asimetriga ku soo dirro waxaan ku yaraa ardo su'aalaha ku soo gudbistaan ashar ku gudbino indi marka aan isdiiwaan gelin oo aan ku jirta ayna wax lagu codsanayaa inay isdiiwaan geliyaan maamulka la xiriiraan intaas ayaa ku soo koobaya salaamu calaykum waxaan ku rajaynayaa ustaad maxamed muqtar ayaan ku rajaynayaa ustaad soo dhawaada maqalay waxaanu hay tarbiyada dal maqsad tahay in ardayda insha Allah wixii su'aal qaba gacan ka soo taagi karaan insha Allah maani ku ugu jawaabayaa wixii su'aal qaba wixii qof su'aal qaba gacan ka soo taagi karaan qof gacan ka soo taagi waa garanay sasoma farmastiga calaamadaha miya calaamadaha haye maxlaadiga waxa waxaan ka midka khasusinayaa xogay waqtiga laga yaabo in zoom automatic ku jiro marka duu is jiro asagu is jiro yani aad ka soo gamaaday calaamadaha intan sharaxay ee ku yihiin calaamada ugu muhiimsan waa midda hadda maska ee baash correction ah ee taas loo qaata calaamada waxa weeye calaamada farmastiga lagu yaqaan ana asalhan se timid google kay wakheer tan kulay ruuxaad sharaxay qofdu mar aha oo haye jinka yaafad ku shaqeynaysay baa loogu magacdaray abeen ahaanin cilmiga caafimaadka saameyn uu ku lahaa marka waxaana hadda muhiim u ah inaan aad u sii bonbonna aad u sii fahanno waxa uu muhiimsan waxa weeye inaan u fahanno calaamadaha iyo calaamadii farmasiga استاهل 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 بك تمام يا محمد استاهل استاهل اتفق على ما قال استاهل ما الله يسو اوكي و هذا كوري جنيا خمسة جرو ان شاء الله ان شاء الله قف كل سؤال قام لا استاهل بود ميسي استاهل نوي هل ويسي إن شاء الله عاو حسدين انتاس كسو غبينينا ارديدا تيليجرام جيرتا عاو ارديبا عصتي الي هبين دمان سو ديرينا عاو ما خاص درتيدا حسد عاو خوغا يرو بنا وحا سو دغني غومبيدا كالعاديق اها هبين دمبا
group gaarka ee telegram ka lagu soo diri doonaa casharkan asigoo duuban telegram ka ka helaysan iyo asigoo pdf ahba. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, habeen wanaagsan.